السلام عليكم. مركله waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeeni fikradda ifalo. Fikradda maanta aan jeclahay in aan inala wadaago waa fikrad ka hadlaysa ama ka sheekeynaysa wax qabadka iyo wax soo saarka. Fikraddan haddii aad baratid meelo kala duwan oo noloshaada ka mid ah ayaad u isticmaali kartaa. Faa'iidooyin badan ayay leedahay. Fikraddan magaceedu waxaa la yiraahdaa The IKEA Effect. waxaa jira dukaan weyn oo Yurub laga leeyahay, Yurub oo dhan ku yaala, Mareykankana goboleedkiisa kala duwan ku yaala. Magaciisa waxaa la yiraahdaa IKEA. IKEA waxaa lagu iibiyaa alaabta kala duwan ayaa lagu iibiyaa, furniture store weeyaan. Qofka marka haddii uu rabo miis inuu soo iibsado, uu baxaya miiskii ayuu ka soo iibsanayaa dukaanka. Miiska wuxuu ku jiraa box isoo kala furfuran. qalabkii markaas miiska lagu xirxirayay sidoo kale boxku la socdaa. Marka boxkii oo miiska ku jiray guriga ayuu qofka la imaanaya, isaga marka alaabtii xirxiranaya, isaga sameysanaya ilaa miiskii uu miis xirxiran uu noqdo. sidoo kale qof hadduu rabo inuu sariir soo iibsado, uu baxaya dukaanka ayuu aadaya, sariirtii oo kala furfuran oo box weyn ay ku jirto ayuu qofka soo iibsanaya. guriga ayuu la imaanaya, sariirtii oo kala furfuraya, alaabtii lagu xirxirayay sariirta boxka ayay ku jirtaa, isaga xirxiranaya. The IKEA Effect marka waxay sheegaysaa qofka marka isaga marka uu sameysto waxa isaga uu leeyahay, shaqo qofkaas uu leeyahay ama alaab isaga uu leeyahay, waxa uu dareemayaa ownership. sababtoo ah qofkaas alaabtaas waxa uu geliyay juhdigiisa, waxa uu geliyay dhaqaalihiisa, waxa uu geliyay waqtigiisa. alaabta marka ama shaqadaas waxay noqonaysaa shaqo ama alaab isaga uu leeyahay, dareenkaas ayaa imaanaya. marka The IKEA Effect waxay leedahay qofka bani aadamka waxa loo baahan yahay haddii uu rabo in uu wax soo saar yeesho, wax qabad uu yeesho, horumar uu sameeyo, hore uu u socdo, waa in uu dareemaa lahaansho. waa in uu dareemaa shaqadan ama alaabtan juhdigiisa, dhaqaalihiisa, waqtigiisa in uu gelin karo. markaas shaqadaas ama alaabtaas qofkaas uu ilaashanayaa. qiimo weyn ayay markaa qofkaas alaabtaas ama shaqadaas ay u leedahay. marka waxaa loo baahan yahay psychology ahaan The IKEA Effect qofka sidaas in uu fahmo. haddii aan marka nolosha dhinaca kale aan fiirino, meelo fara badan ayay conceptigan ama fikraddan ka caawinaysaa. tusaale waxaad tahay qof maamulo ah ama qof hogaamiye ah. shir baa rabtaa dadka inaad iskugu yeertid. shirka haddii aad rabtid in uu kuu guulaysto, waxaa habboon oo fiican oo The IKEA Effect noqonaysa shirkaas qof walba in laga qaybgeliyo, loo yeero, ajandaha dadka loo wada sheego, la yiraahdo shirkan wax ku darsada. marka qofka shirkaas uu wax ku darsado, juhdigiisa ayaa gelaya, waqtigiisa ayaa gelaya, haddii loo baahnaadana dhaqaalihiisa qofkaas uu gelinaya. marka sidaas waxay ku noqonaysaa The IKEA Effect. sidoo kale tusaale kale waxay noqonaysaa The IKEA Effect qofka in uu iskuul aado. iskuulka qofka markuu aado waxa uu gelinayaa waqtigiisa, waxa uu gelinayaa juhdigiisa, waxa uu gelinayaa dhaqaalihiisa. waxbarashadan marka waxbarasho waxay noqonaysaa qofka qiimo la leh, waxbarasho qofka value la leh, uu ilaashanayaa, uu ku faanayaa, shaqo ku raadsanayaa. waxaa sidoo kale The IKEA Effect noqon karta qofka in uu ganacsi sameysto. ganacsi waxa laga yaabaa marka ugu horeyso qofka in uu la daalaadhaco, laakiin marka uu geliyo waqtigiisa, marka uu geliyo juhdigiisa, marka uu geliyo dhaqaalihiisa, hadhow ganacsiga wuxuu noqonayaa ganacsi qofka uu ku dareemayo lahaansho. ganacsiga qofka marka uu ilaashanayaa, qiimo ayuu ganacsiga la leeyahay. qofkaas wuxuu ka ilaashanayaa wax walba oo dhibaato ah oo ganacsigaas dhibi kara. marka The IKEA Effect tusaalooyin fara badan oo noloshaada ka mid ah ayaa loo keeni karaa. waxaan rajeynayaa in aad fahanteen fikraddaas iyo conceptigaas. muuqaalkan dadka kala gaarsiiya, dadka kale la wadaaga. insha allahu tacaala muuqaal kale ayaan isku arki doonaa. khayr badan baa inii rajeynaya. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.